السلام عليكم. أبي وان سلامي وقت أبو الشيخ سلمان آدم ميركال انت مالك لك شرير وحن دوني هل كان إلان كدوبا أما في الشرحة قاركم إذا تبترجي نوح السراء أين ولكم فكرين أو وقت وين قدعي سيدار لسعوتان تعاند فاسفيق الشيء أفضل دوابة هدي يعني وقت مسبدلان يوم كان يسعي وقت انت اسكب بالدلوح وحسب الكلام وصف تقل حدي اي سلا هاتنا مشكلة اي نقرينا اه مشكلة سوحوين ان اني انور دمانين وقرن يسعي ملك يا رمكا وشاليه نوح السراء وقياس دي افتت الطرح وايا مرك اللي اسمه نقول مرك هل مر بين سرقني هل كامرنا امتحان ايو سيما سيما اي نسفكا قادمي ايمو وقت جاي نفوق قبنا سلا دراجب كان اسمه بلو نمر كرم كا تترجي مهرسنا داد سوي بان دهتا قدر يمي إن هدي فسح لغس ونقضنا وقت من هاي سنة وقت يلي هاي وإنان كاقا بغن كرين وحا إنو هاي ذن سلوشن كاين هاي سنة وحوية لدواء إن كايرا إن هاي ستا هرتين يغطا إن إلهي أن وح مسكيل غير التسيم ومقرن يساي خير أي نقول بعضان مشكلة هاد الذي يحلق شيء جانا عين السوق قادم سياسة رجل الوحن مركاك فكري يمينا لسيدا يسوسو بنا إليكو قريه إنه تسوى قفة لبع عشر كهلكي سيئ وغي ما دو إنه هو استعمال إنه هو فسطايل كوالا حريد كما أما إيميل واتساب أما جوجل كلاس روم إنه كوالا حريد كما سياسة رجل ما تهلك وحن دوني إنه مكود دوبة عشر كم إذا تبتر رضي مهرسن أما شطر كم إذا تبتر رضي مهرسن أتشولي مركا وحن دوني أنا في ظهر الله بقرب أنتوني بلاي كلي جاهم في هذا اللو عن كوش الرحب وحي كليهين وكوبادي وحلي لهذا سن فلايس في استبل فلاي سن فلاي هو وحي كمي جهي لبان هرطة دقسمو وحي كمي جهي وادي مطياشا إسلام كان وفق تربون بسيس حنو كلاد دون سفيرة تبود وكلدوي هي أي لبن وقود بيه بن آدمك هي خالها sida daradii waxay leeyihiin muhiimad caafimaad ee kubraanka iyo dhanka xoolaha marka medical entomology laga hadlayo iyo marka laga hadlayo veterinary entomology labadaba waa muhiim degree aan sidoo kale waxay leeyihiin public importance ay sidoo kale leeyihiin dhanka caafimaadka taas waxa waxaan doonayaa labadan inaan maanta ilaahay kaga hadalno aan kaga hadalno sunfly waxaan doonayaa inaan barano wuxuu yahay sunfly wuxuu kaga duwan yahay other plant sakin ka kale sida kale cada black flyga liga lis waxyaabaha waxa uu ka duwan yahay cada insect kale oo ka duwan yahay morphology si uu ka hadlayna accuracy si uu ka hadlayna waxaanu ka hadlayna alaab sida medical importance si gaar ah xanuunada uu muhiimsan ee uu bini'aadamka u soo gudbiyo iyo bulshada as general u soo gudbiyo some flygani horta waxa weeyaan waxa ka tirsan yahay phylum kale oo kan dabeynta badan ee arthropodka ee ka tirsan yahay marka uu qaadan yahay characteristics-kii ay qaadan jireen arthropodka oo dhan ayuu qaadanayaa marka macnaheedu ay tahay wuxuu noqonayaa segmented wuxuu noqonayaa symmetrical wuxuu yeelanayaa reproduction-kii waxa uu yeelanayaa dhammaan characteristics-kii ay magaalo jireen marka laga yimaado arthropod waxa uu ku biirayaa bahdan la yidhaahdo insectaha ayuu ku biirayaa waliba insect way kala qaybsan jireen kuwii baalasha lahaa ama pterygator ayuu ku noqonayaa dhanka kale waa hexabora oo magaranaysa ama waa cemetery kaalo wuxuu leeyahay lugihii dhan walba uu iska leeyahay dabeetana wuxuu soo gelaya dictera fighting soo geliya inta badan bahahan dhiigga buutee kanacada iyo hurugada asuu ku biiraya kan kale waxa laga stubble fly stubble fly uu actually waa mid ka mid ah dictera flyga waa arthropoda waa insecta waa blood sucking ayuu ka mid yahay laakiin waxay isku baahan toxina loo yaqaan house fly ee isku baxay sidaa daraad stubble fly waxaa kaloo la yidhaahdaa biting house fly ama lesser house fly marka xagga muuqaalka waxa uu uga eegayaa house fly ga ayuu eegayaa laakiin wuxuu ka duwan yahay isagoo dadku inta badan xiriir kulanaha oo kale sidaas daraad waa black sucking male iyo female ka nabadiisa halka sun fly uu sida kanacada oo kale u dhaqmo oo garanaysa female kiisa ay tahay taa dhiigga quwata isla markaana
gudbisa xanuunada kala gedisan ee casar factory lagu dhaqantaa. Halka meelku uu shaqadiisu ay tahay kaliya for production, laakiin aan cusub wax xanuunaduway wax dhiiga ma quuto. Labada equipment san falaygu kale cadan uu keen yahay mid falaygka loo yaqaanana yani kooxda ka mid ah asalka ugu dareynaa waa uu kaweeye. Marka labadaas u dhexeeya badan grupka ugu caansan inta badan sanfalayga qolada la yihahdo waxaa qolo la yihahdo lipto minari qolo la yihahdo, waxayna markaa leeyihiin noocyo farabadan bay leeyihiin, kandooyin farabadan oo dhammaantoodna plafidin ah ama kuwa dhiquutayaasha quutayaasha dhiigga quuta inta badan. Inta badan waa sanfalayga ee waxay tusaale ahaan kale waxaa la yihahdaa waa hematopagus, macnihii geli hematopagus dipteran fly. Si kale haddii aan macnaheeda waxa weeyaan waa duqsiyada quuta dhiigga hema mise dhiigga fagasta mise waa fiidin. Marka waxa weeyaan waa fly that feed blood ama or sex blood. Saa daradeed sidooda kale waa dipteran fly. Kuwan waxaa ka mid ah including waxay ka mid yihiin the primary factors ka ugu muhiimsan dunida ee ka mid ee xanuunada gudbiya. Xanuunada ay gudbiyaan waxaa ugu caansan ee ay gudbiyaan sida tooska ah gudbiyaan waxaa ka mid ah xanuunka caanka ah ee la yiraahdo Leishmaniasiska xanuunka loo yaqaana waa Wolbertsuhan parasite inta badan bini aadamka ku dhaca. Xanuunkan marka bini aadamka ku dhaca astaamihiisa waxaa ka mid ah qofka miisaankiisa ayaa dhaca, daal fara badan uu dareemaa, xumad waxa barara spleenka, liverka, bleeding dhiig bax buu qofku sameeyaa. Xanuunadaas ay gudbiya xagga dambe ku hadli doonaa mid kale horta sidiisa. Oria pepper xanuunka la yiraahdo waa mid ka mid ah xanuunada ay gudbiyaan toksigan sanfalayga loo yaqaanaa. Oria pepper ama waxa kaloo loo yaqaanaa carrion disease baa leedaa, waa xanuun inta badan meelaha biru iyo meelahaas ka dhaca buuraleyda, meel buuraleyda inta badan aagga saxra dhulkaas kale duqsigeed baa leedaa aad joogaan. Marka kolka intaa joogo oo kale waa duqsi maqanaysa ayaa diirli ah oo isaguna xumadan. Waxa kaloo la yiraahdaa babatis feefarka ama waxa kaloo leedaa sunfly feefar baa leedaa. Xumadani waa fayras yaru inta badan waxaa gudbiya sunflyga ayaa gudbiya. Sunflyga magacyada kale leeyahay waxaa kamid ah sun nut baa leedaa, sun fly baa leedaa, filiga bahasha filiga leeyahay takfiga ayuu qaabkiisa usoo yar eegaya oo sideed oo kale ayuu wuxuu leeyahay antenoid indhaha dheer oo qalooca waxa uu leeyahay oo lakii kuuq oo kale waxa uu leeyahay la musalamaha luga dhaadheer baalashii waa slinder saas oo kale magacyadan oo dhan buu leeyahay nosiam, grani, nabar, chatra, banki magacyadaas oo dhan buu leeyahay. Laakiin magacyadan inta badan magaca caan ku yahay waa sunfly ama magac kale la yihahdo litomiaya fly iyo canfiyin oo inta badan sintetic oo kale. Kuwa kale waa leukulishina kala duwan ayaa magacyada looga yaqaanaa oo ay inta badan canfiyin. Xanuunka bahalka laga sanfalayga dunida oo dhan ayuu ku faraqsanyahay marka waa distributed worldwide. Okay, dunidan waqtiyadan dambe xanuunka loo yaqaanaa leishmaniasisku waxaa gudbiya sanfalayga gaar ahaan chinas la yihahdo ama type la yihahdo lasuuniya la yihahdo. Old world dunidii hore xanuunkani inta badan waxaa gudbin jiray sanfalayga mid la yihahdo Thomas xanuun baa dugsi leeda oo kamid ah sanfalayga. Sanfalaygu haddaba waxa uu sida xanuunka leeda chilivora virus which is gorilla tabli kaasoo aad ugu sugto haddii aanu hayba xanuunka leeda raabiyada ama reebiska leeda. Xanuunka leeda raabiyada ama reebiska 70% jirta waxaa sida saddex species oo kamid ah xayawaanada uu bahasha leeda baadiska mudigeerta dhoga bahalka kale leeda lamasalla cala maxamed dawacada. Marka markuu ku dhaco waa central nervous system disease iyo si toosa u abaaraa virus weeyaan. Marka fayraska ruuxa si toosa ku dhaca central nervous system dadka ay hii ama dawacada si waxay noqonaysaa dawaca waa kuyiraa dawaca sameysa oo kale meel qofkii kusoo carreysaa qolada kusoo carreysaa dumni ay oo kale inta badanna waxa sida oo kaariyar u ah hiida street dogs kale ee aan cidna lahayn meelaha iska jooga magaalooyinka iska jooga ama kudaafilaad jooga iidas oo kaas kaas iidas oo kale markuu ku dhaco uu si wax waalan ka noqdaa qofkii kusoo carreeyay dadkana qeyno kaadiska sida kaas oo kale waxa leelaha haduu dugsigaasi maadaama magac kale uu leeyahay waxaa kuma tusinaya dog fly. Marka haddii eegan infected ahaa dabeetana dugsigii uu keeno taasoo kale waxay keentaa in markaa u gudbiyo kaariyadkii oo uu dadku saaku qaado. Xanuunkan waxaa markaa deadly ah there was an outbreak in the year in 2010 ayuu xanuunkan
laga helo outbreak oo ka dhacay halkaas oo kale. Marka waxaan ku kulmiyay aadka oo khatarta ah maahantii ku jira. Characteristics-ka haddaba guud ee usual size ee waxaa ka mid ah. Qiyaastii wuxuu gaarabaa 3 mm length ayuu gaaraa size. Midabkiisu waxa weeyaan golden midab dahabi oo kale, brownish ama waxa yeeshan oo kale green, haddaan sida ciro oo kale green ama haddaan color, taasoo kale weeyeeshan. Waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah maadaama ay yihiin blood suckling ay yihiin. Typically like mosquito oo kale, they have a long hair symbol part that are well adapted for sucking blood from their selected host. Waxyaabaha yeelanaya waxaa ka mid ah afkii dheeraa like mudac oo kale ahaa ee kanecadu ay lahayd oo kale oo aad u dheer persin mudac oo kale mood farsi kaasoo kale yeelanaya. Marka afkaasi wuxuu waa well adapted for sucking blood maadaama bahalkan ay yihiin dhib qudasho aadmid gaar ahaan female sunflyer oo kale oo aad u yahay mid ku mutakhasis ku ah qudashada iyo soo qaadista dhiigga marka uu qudanayo hostiyo kala duwan. Hostiyada kala duwan ee uu qudanayo intaba wuxuu ka qudan karaa maadaama bahalkani xoolahana dhiiggu ka jaqaa. Xooluhu intaba qaarkood waxay leeyihiin skinkoodu adag yahay, dhogor farban bay leeyihiin, haddana hoosoo kale waxay ugu yeeshaan dadku kale markuu quuto meesha uu ka quuto nabad weyn baa ku sameysa. Marka waa af ama magaranaysa ayay adapted la qabsaday inuu hostiga uu doonayay uu dhiigga ka jaqo. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah ay leeyihiin dihol and hydra like wings, waxay leeyihiin cayaan baalal buu leeyahay. Baalashaasna waxay leeyihiin kimo gas ayaa ku taxan, waa ay leeyihiin. Marka markuu qaninayo oo kale inta badan wuxuu caan ku yahay baalashiisa sida malaha wuxuu la mid ah kaasoo kale baalasha laga badan baalista oo kale baakiro kale ayuu baalasha ka dhigaa. Marka inta badan waa vertical kurbay u taagan yihiin ama qaab T-shaped oo kale labada baal marka la isu eego waxay sameeyaan marka uu ama wax quudanayo ama meel ku taagan yahay T-shaped bay sameeyaan. Inta badan markuu adreesiyo ama quudanayo baalashaasi marka inta badan dugsiyada oo kale markuu fadhiyo dugsiga waxay macaan ku yahay labadiisa baal dushay waa uu isku kofar karayaa intaa abdoonkiisu isku kofar karayaa. Laakiin sunflyer sidaa maaha. Sunflyer wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale isagu marka uu resting ku jiro ama taagan yahay ama quudanayo wax baalashiisa kurba u taagaa ama vertical oo kale wuu qutadiyaa. Dabeetan marka dusha laga soo eego labadii baal ay kor u taagan yihiin waxay sameeyaan xarafkan T-shaped oo kale structure noocaas oo kale ay sameeyaan. Marka waa astaan lagu garto ka kale laga hoos falaygan iyo hoos falaygan inkastoo aad ugeedi hoos falaygan ta kacada ka sii dayay laakiin waxa lagu garanaya labadaa baale T-shaped sameeya ama korka u taagan like sida baasha loo yaqaano balan baalista oo kale. Sunflyer sawirkan oo kale hadda aragto baalashiisi waa vertical bay taagan yihiin dusha haddaynu ka soo eegno waa T-shaped bay iska sameeyaan marka baan ka soo eegno. Marka isagoo hoos falaygan iyo magaraysa kacada iyo waxyaabaha ka mid ah weyn dushay way sugayaan intana abdoomka ay sugayaan. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysa haddaad eegto sunflyer-gan gas farabadan ayaa ka muuqda ama timo farabadan hydra like ayaa ka taagan xaaf farabadan ayaa ka muuqda ilaa abdoomkiisa oo dhan ilaa abdoomkiisa ayuu sunflyer-gii tasawirkana waa sunflyer-gii waayahay. Waxyaabaha leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay 6 long legs, lix adig oo dhaadheer. Marka lix adig ka weyn saddex fadhi dhacay ku taalaa, saddex fadhi dhacay ku taalaa. Marka 3+3 waxa marka waa hexaborn noqonaya maadaama uu isagti yahay taas marka lix lugood ku yeeshay typically longer than their body. Marka loo eego jirkooda kale waa lagu aad uga dhaadheer. They are most active at 2 AM waa inta badan dugsigan waa active marka qoraxdu dhacdo night meelaha sheerka ah ee har kale ama dugsiga ah guryaha gudahooda kale hadday soo galaan dhirta hoosteeda meelaha isku urfoona kale ayada jaqaah oo kale dhulkaas oo kale typical wuxuu dhaqmaa sida bahalka loo yaqaano duug oo kale mase falayg oo kale ayuu dhaqmaa. Marka habeenkii oo kale wuxuu cunaa meelaha dugsiga oo kale aad buu joogaa oo dhulku wax ku cunaa. Marka qoraxda dhacsan sida oo kale dukaan u joogaa waxuu leeyahay complete metamorphosis. Complete waxaynu markii ka hadlaynay arthropodayaasha waxaynu lahayn laba nooc oo bay noqon marka laga hadlayo transmission kooda ama maxaa la lahayd reproduction kooda aan dhaho reproduction kooda ama life cycle kooda aan dhaho laba nooc bay ahayd inay noqdaan complete metamorphosis iyo inay ahayd incomplete metamorphosis. Complete metamorphosis waa tokan la qoraya complete metamorphosis waxaa yaa xamuyaan eggi laafihii buufihii adultigii intaasi oo dhan buu marka taa macnaheed waxa weeyaan noo meerta nololeed dhammaystiran ayuu leeyahay maxaa ka weyna hal stage kama buuraayo wuxuu ka bilaabayaa egg laafihii buufihii ilaa u adult saas wey tan ku soo weeyay
halka laarkiisu uu ilaa afar nafo afar meerto uu afar geed u soo sameeyo oo larfa one larfa two larfa three larfa four marku noqo budaha usoo weynay larfaha mikrabada caan kamid ahaa waxaa kamid ahaa hadday dib u xasuusano wuxuu ahaan jiray feeding state waa jira kali uu larfaha ku jiro waxbu aada quutaa marka larfaha taagan yahay aada wuxuu quutaa waa feeding state baa lagaa budaha laakiin marka uu yahay incubation camal incubation buu kalaa oo xilligaas kale uu huursan yahay xuma quuto macnaha dhaqda waa na feeding state xilliga waxaa ku socda gudihiisa diploma fara badan baa ku socda internally and externally ah marka markuu diploma ka dhammaystiro ayuu doontaa adagkiisu bedelay deraar ilaa lix boqol oo species five jamer subfamilyga loo yaqaano leptonia marka laga hadlayo ilaa lix boqol oo species ayaa dunida strida oo shan nooc kala noqda ama shan bahood kala ah oo inkaba ku adkaysada qoysoysaadkan safraygu ay leeyihiin loo yaqaano leptomnia hadaba speciskan waxay ka mid yihiin khadka casku qoran ee leptomeniska loo yaqaano iyo la sumiyaha la yidhahda waa blarset wa the famous ones of sunfly weyaan adultiskiisa markuu yahay waxa la yidhahda sunfly baa la yidhahda sunfly sunfly tuma waxa lagu bixiyay meelaha ciidda ciidda weliba ramliga tamida waxaa soo kala dhulkaasoo kale utimaado meelaha saxara tropiskan waa lagu sheegaa sun tropiskan laakiin inta badan waxa ku dhaliyay meelaha baalkani aarirka amasama aadka meelaha ciidda tamida oo kalaa tuqsina aad buu jooga way females kooda hadda markaynu ka hadlayno sidii kaneecada oo kale dhib waxay ka mas-uuliyihiin inay waxay shaqadooda tahay waa inay wax qaniinaan dhiig jaqaan kuwa ay xoolaha inta badan noolayaasha ay qaniinaan marka laga yimaado noolayaasha ay qaniinaan mamaliskii marka waxaa noqonaya animaliski la soo gelaya waxaa soo geliya homocursorka la yidhahdo homocidiariski oo binaadamkii labadiisa nooc maylkii mid la soo geliya waxaabay quutaan waxaa kamida riptaliska samasaska laakiin maadaama uu wax kasoo qaniinayo oo hosti specificitygiisu aanu limit lahayn ama hosti specificitygiisu aanu target lahayn oo aanu ama tusaale ahaan ku caanahayn ama bini aadam gaar ahayn ama animal gaar ahayn ama labadaa gaar ahayn hadda wax maadaama uu u gudbay noole bahalihii kale uu gudbay waxaa laga yaaba bahalaha kale inay sidaan fayrasyadooda khatar yihiin marka loo eego kuwa kale laakiin u tabaysan kara gudo marka taasuu u yeeshay mid ka mid a faktorda ugu muhiimsan marka la joogo entomologyga feedinka marka la joogo qaabka uu quutaa waxa weyaan isagu keliya afkiisa dheer ma geliya boosinka ma geliya keliya waxyaabahu leeyahy waxaa ka mid a wuxuu sii daayaa insel ama biomedical inhibiting kuwaasoo ka ilaalinaya blood clotting dhiigan markuu qaniino meesha dalooliyo in dhiigga xajoogo markiiba xajoogo lagu sii daayo insel inselskaasi waxyaabahay kiciya waxaa kamida mast cells oo la shaqeeya elelsiga waxan uu sii daynaya histamin dartan meesha waxay noqonaysaa distamin barar isweeli bay meesha noqonaysa marka markuu meesha ay bararto biliary fasaliskii uu sidoo kale joojiyey blood clotting uu joojiyey meesha waxaa kusoo nabarkii waxaa kusoo qulqulaya promoting blood flow dhiig fara badan baa kusoo shubaya dhiiggaas marka wuxuu rid ku yahay maadaama aanu samaynaynin blood clotting samaynay dhiig fara badan meesha kusoo qulqulaya dhiiggaas waa very rich buu ku yahay protein proteinkan the protein in the blood is necessary for the production of proteinkan waxa ugu baahan waxaa kumid a egg markuu samaysmayo egg iyo productionkiisa iyo soo saaristiisa iyo position waxaan o dhan markuu samaynaya waa baahi badan aad bay ugu baahan that's way bu markaa dosiga markuu meesha daboliyo blood clotting buu ka mamnuucayo electric bulb waxaa si camal energy oo kale istamiin maadaama la furayo iyo mestrels la furayo taas waxay keenaysaa markaa in meesha ay furato tala dhiigga sidaa kusii kusoo qulto waaye femalekood waxay noqdaan majority-ga waa an autogenous production kanaacada markaynu ka hadlayna gonotropic iyo meelaha ay isticmaalo gonotropic sekalka markay joogay laba process bay maraysa mid wuxuu ahaa autogenous reproduction midna wuxuu ahaa an autogenous reproduction oo ahaa the major productionka ay sameeyaan haddana wuxuu yahay an autogenous reproduction an autogenous reproduction waxay waxa waaye macnaheedu waxa weeyaan which means they need waxay u baahan yihin blood meal ay u baahan before they can produce egg intaanay egg dhalin oo aanay tarmin horta markuu dhiig bay baahan kanaacadna istabka uu maristay oo wuxuuna ahaa ugu badan inay dhiig hesho dabeetana ay dhifalow garaysa ekii oo ay marto istebiyadii gonotrobic cycle ku umaraysay isagu malaha gonotrobicgii waxaa mayso laakiin wuxuu u baahan yahay keliya an autogenous reproduction buu baahanyay oo macnaheedu yahay marka hore female sunflygu waa inay heshaa dhiig dhiiggaasi wuxuu ka caawinaya inay dhifalow garayso ekii dabeetana ay saaro socoto one blood meal hal blood meal
كسبورت راح تاجر كرتر برودكشن اوف اباوت 100x ربك هل كمرة اي قوته فيميل سان فرايدو اي ليك سو هشو وحا او كعوري اني سودي سو او اي دب اي فوقريسا اما اي دشو فوقل اك فيميل سكو اي قول انت بلان حيدي قاملها هيومد فايل اي انت هيومد كلا هيومد اتي كلا هور كلا اي وليد اورغانيك ماتر ملاحظة كاميرا اورغانيك ماتر فرقنا لأي انت they cannot fly more than 106 بقول يلح كيلومتر بقول يلح متر وحكبان كما تغان ملاحظة ريدين اي ميوه ملاحظة يفتر معك كما تغان دوسيو بحران كلا اي انت بان كلا عدو كلا حدين بطر ملاحظة ملاحظة بيها انت استغن توا تبنين زي ما تاني كا انت بانوين كدوين اي وحي لغان ميل هيوم دا او ريدا اي اي كورا لغان او هيوم دا تي او باحن مركزتو هيوم دا تي او كورو عام التمريت اكو كورو كورو ريبردكشن كورو كورو مركزتو او قبو او بطرع ريبردكشن كورو مول يرادا سان فلايدا وعلي هالكا مركزتو او هيوم دا تي او تمريت اكو كورو كورو واحد بطا ترن كورا واحد فردان بيسو سارتا اي سيدو كلا هشو لي دين هشو markasta oo uu yaraado oo qabow barbaar jirana hoos u dhaca baaka soo kale sand flying ee laban dhow noo qayb dhaqmaan marka ay ka hadlayo pattern doorashada ay dooranayaan ama patterns selection pattern ay yani dooranayaan host ay dooranayaan dhowr hab dhow face recognition basis ku caansan waxa kamid ama waxa ay noqdaan exo basic min ismaay waxa weeyaan leave entirely out of doors marka weyn exo basic من سواء واحد جعله أكسو من سواء أوتسايد فيج نم السؤال بعد ما خلاص راح أقول أوتان أوتسايد أوف الدور تبدأ هي راح أقول أوتان أوت في الدور راح أقول أوتان قارب لو إندو فيج ومع راح أقول إنسايد لوفيم وده بيتها معي ده محي تاي إنسايد the house إنسايد houses هي كل إنجليز أما ميل لايك هاوس وكلا هو دكتور ده ميل لايك هي راح أقول أوتان بكرة هو إندو كاس وكلا لقى يعني لسك إلاليا أما لغة بوفيا وين تقدر نحط هاي نيوانس طبعا نكهر لما أكتر من المفروض كذا فقط سو كان نكهر لما تقصي لي من سان فرايدا كل وهم بسكيسي بارشي وحيلين في بسكي سلا كم قطع سو كا هذا مقطع وحيلين هاي الصفر هاد فر قدم أيامك شرحنا رهلك هاد بارك كل ما يستحي تطورك سك أبدون كا إذا صار ما يصير أدمنا أي هاي صفر عندي يسوي تقارن بالكريستيسيوس معي وين دفيسي برا مقنعي أفيسي تصبح مقنعي وقلعي أتاني بالبسكي في هذا المعنى يا رامي The body of simple ice كسيرة أكثر برا كله تصلح مكيف سامي ومحيك عليه هيد ثوركس أدم صد تحيبه مكا وقلعي يا رامي هيد كما كل هاي هيد كما دول في السياح هيد واحد وفوق على بيسين إنه بدون أن تقنع لك إيسا لكن إن ده هاسي وإرجع بحاول في الكريستيسيوس على يكون هو فيسيبل إيس فالتقصيد لأكو فيه تشارسك كم مقاية تقصيدا إيه وقوم بريد من مقاية لويه يسو ويداديره فالسوق كو عارف يميه خوري لويه يسو ويداديره سلاين لأوعاته هيرا أنتانا أنتانا ياشو يسو حاد فردان فردان دفع الله بال بسكي بليه وتبنيه عملا بربوس كيسكي بليه وأفكيه وفيري كو سبيري طوارك اسكنو كنوني ماضو إساقو نحو السلاف وقلاليسي ووينكسكي ريبير فلكسكي وهذا هو الوينج سكور هو أبرايت من سواء هو فرتيكال كرب التالي بتروح السميان في الشيب and densely high إن طبعاً لا تمو آدي densely بني and devoid of scale ملحا سنو في يوحا ملحا تجد في يوحاس ملحا سنو أي هم سنو في يوحاس ليا ملحا devoid من سواء lack of scale marka kan ay antennihi aadan ku maqalay antennihi balbiski tuboski samark a b wingski legski oo aad u dhaadheer aad u dhaadheer inuu saaraa ramqata oo aad u dhaadheer isla kan waa morphology waxa weeyaan waa pair of wings kaas yani higher view ay ka muuqato aad bay u saxiin antenna hale heelkiisa wale samark fpc فربوس هوس وفارا سيدا بحاش الله يتعمل تاكسي غوكي قاد بقودي الدون مكيسة حتى توفر بلد فيها فانجي دا لويدي سايد لويدي قاد بقودي واللونجر تنبولي كلاب مكويني أبداو مكما كان يقولي ما دنو قاد بقودي لسيدا مكيسة إلا تنبولي عران وحايا يكون حريني وحقود دبالان وقود دخارا
waxa loo yaqaano hayr tima fara badan baa ku taaran meelku isagu wuxuu leeyahay saddex long dhaadheer oo burmidnana ka muuqda genitalia marka qalabkii taranka wey oo saddex burmidnana caana famous oo muuqanaya dheera nownaas waxa loo yaqaana clasperis isagu soo socday ku arki doonaa which attacked kaasuu kaga dhigay to the posterior end of the abdomen xagga dambe ee abdomenka ay kaga xiray marka toos bay u muuqanayaan waana waxa lagu kala saarayay ee koowaad meylka iyo femaleka lagu kala saaray saddexdaa transferas waa qalab taran oo xagga dambe kaga rakiba bahalka loo yaqaano sunflieska isagu sunfliesku ma waxba ma quuto it doesn't feel any blood so much only female sunfly ayaa leh awoodda quudashada dhibuudashada iyo xamgudbinta leh femaleska hadda waxay leeyahay beer of anal rect anal rectigaas mid waxa waa anal caadi anal anal daba caadi leh analkaas ayagu leedahay oo ka duwan ama set side walba kuwaasay leedahay labadoodu waa kan inta badan male sunfly waa kuwan saddexdii qalabkii taranka weeyaan femaleku iyadu malaha malaha labadana ay kasii noqda waxa weeyaan waa analkii anaskii life cycleka haynu nimaado life cycleka haddaan anigu waa iska kala konfariya mar haddaan anigu waa complete life cycle macnaheedu waxa weeyaan waa eggi waa ovoid qaab ovoid oo kalaa itaan larfihii larfoon larfa marka larfihiis wuxuu caan ku yahay labadan blaster waa wax hayli like labadaasaa ka taagan marka mar kasta oo uu sii weynaado sida sawir kaga muuqataa blasteriskiis way sii weynaanaya hadda waa laba hadda way sii farbateen afar bay gaareen afartii bay tagay somaali marka dambe way sii dhifalhuree haddaba waxyaaba ka muuqanaya waxaa ka mid a inta badan waxa uu leeyahay section waxbaa kasoo taagtaagan waxyaabaha waxaad mooda waa falos leg ayaad mooda qaarkood inta badan socodka waxaasu isticmaalaya falos leggaas aad mooda ama hayri aad mooda ayaa kor is tirkiisa sare ka taagtaagan marka afar laarka istaarbuga ee koowaad labaad saddexaad afraad ay tahaan wuyubihi isle blasteris way kasii muuqanaya the minute x marka aad oyeedi waa 0.1 ilaa 0.4 millimeter waa are more or less avoid sida aynu ka arkinay xagga sheekooda usually ama waa brown ama waa black 100 x are like single halkii marba wax isha 100 eg marka tan waxa weyn si ay 100 eg u dhasho waxay u baahan tahay 1 plus 100 ka eg at each of the position halkii aad gadasho dagaar meelaha hadaba ay dhigtaa waxaa ka mid ah small cracks-ka ka mid ah meelaha yaroodu dalalo dhagax oo kale meel darasho ama hoosti holes in the ground dhulka oo kale waa yar meeshu hadda marwalba biyumi lahaata eggs are not light in water biyaha ma dhigto sida kanacada iyadu ma dhigto waxay u baahan yihin meeshan waa inay hataa laakiin moisture qoyaan waa inay leedahay waa inay meeshan leedahay micro habitat waa other insects kale laga heli karaa si uu quuto larfo waa inay leedahay high humidity high humidity kaas wuxuu ka caawinayaa inay markiiba larfa iyo steerkii neerto nololeedka inay si degdega kusoo dhamaystaan marka haddii meeshu humidity ay leedahay moisturena ay leedahay si degdega ay u korayaan oo ay u farbadaan markiiba haddaba they are unable to withstand desiccation awoodu malaha inay u dulqaataan yani way u nugul yihiin desiccation means waa dryer qalaylka humidity aanu jirin moisture qoyaan aanu jirin temperatureku uu hooseeyo salaano kale aanu dehuur badan jirin dhulkaasoo kale uma dulqaataa way u nugul yihiin inta badan waxay dilaacaan 6 to 17 days under markay helaan optimum condition oo yacni temperaturekii humidity-gii moisturekii markay intaa helaan ay ku qaadataa inay dilacaan maalinta egu dhaqo 16 ilaa 17 marka 7-18 6 ilaa 7-18 inta udhexaysa gudaho ayay ku dilaaci karaan waa se laakiin hadday helaan under optimum condition but hajin dilaacidu may be prolonged in cooler weather haddii meesha qabow uu jiro qabow fara badan haddii uu jiro taasoo kale waxay ku qaadanaysaa maahaantii inay muddo dheer ku qaadato dilaacidaas oo kale oo dib loo dhigo ayay ku qaadanaysaa larfuhu armeli is conventurous waxyaabaha waa dead organiska waa dead waxyaabaha baktiga oo kale ayay quutaan waa sida fungaska oo kale sa fungayga oo kale ay waa decaying waxbay qurmiyaan waxyaabaa qurmiyaan waxaa kamid a caleenta waxyaabaa waa feeding an organic matrixka ayay quutaan sida
such as fungi-ga waxyaabaha sameeya waxaa ka mid ah decaying forest leaves waxay qurmiyaan oo ay iyagoo insiimo ku sii daynayaan dhirta caleemahooda oo kale qutaan waxyaabaha ay si partially u qurmiyaan waxaa ka mid ah rottenness partially rotten vegetation geedaha caleemta doogga waxaas oo dhan eriyada ay ku nool yihiin bay qurmiyaan oo si ay u daaqaan iyagoo insiimis ku sii daynaya ay qutaan inta uu laarfaha yahay waxyaabaha kale ay qutaan waxaa ka mid ah animal feces animal feces iyada xoolaha saarada xoolaha ayay qutanayaan waxyaabaha ay burburiyaan waxaa ka mid ah ay awoodda u leeyihiin decomposing bodies other actor balls-ka kale ama laarfayaasha kale hadduu doono mayl wuxuu noqon karaa laarfaha kale ayay qutaan sidaa daraaddeed waxa waa bayo marka laga hadlayo controlka ama habka loo controlo faktarada waxaa jira faktaro kilingareeya deegaanka ayaa jira sidaba halkan loo yaqaano saaran xarwaalka oo kale wuxuu ka nadiifiyaa dhammaan wuxuu qaada inkastoo iyo inta intermediate hoste haddana yahay laakiin haddana waa cleaners bay ka mid yihiin markaa wuxuu ka kilingareeyaa bahda waxaa ka mid a tusaalahaan waxyaabahaas oo kale duqsigan caadi ah hoosfaraya darxigiisa qulaanshada waxay cuntaa laarfihiisa darxigiisa oo kale ayay cuntaa way qaadataa way cuntaa marka waa cleaner markaas hadkale wuxuu decomposteriyaa other after bols haddaba qaar ka mid ahi especially of the tenaskan loo yaqaano iyo thomas acor in semi arid areas meelahaas aad looga helaa marka kuwa khatarta weyn oo kuwa meelaha ciidda sandiga ah laga helo the actual larval habitatka haddaba caadiyan must have higher degree of humidity si uu u koro meesha uu tiraya u baahan yahay higher humidity aada sarreeya laarfuhu waxyaabahu awoodda u leeyahay wuxuu ku sarreef garoobi karaa their breeding place are temporarily flooded kusar hadii muddo dheer ku sarfay haddii mar meesha daadsoomo meesha uu yaalo laakiin uu jiray hadduu mar daadsoo maro daadkaasoo temporarily ah laakiin hadduu kordhin soqoda baalku qaaday xoogaa inuu kuhelo daadkaas oo kale se laakiin temporarily flooded buu baahay inta badanna sidan horu soo sheegnay afar meerto ayuu soo maraa laarfahoodu oo 1 2 3 4 kani waa laarfihii saa kaaga muuqata waxa weeye caudal prestalis buu leeyahay waxyaabuu caanka ku heli karaa laafaha lagu marto waxa uu leeyahay hils farbadan oo kasoo taagtaagan waxaa loo yaqaanaa mat stick hir baa loo yaqaanaa mat stick hir baa loo yaqaanaa waa sidii lugo aan runahay hataa ilaa segmentski baa muuqda waxaad muuqda hils waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid a damatuur laafa wuxuu u dhexeeyaa ugaara dharkiisa 4 ilaa 6 millimeter long and has a well defined black head madaxiisu aad buu madowyahay while transparent sida sawirka ku aragnay which is provided kaasoo muujinaya ama bixinaya with a bear of small mandibles waxau leeyahay bear dam mandibles ku leeyay bear ma ayuu kaliya waa ka qurashada sameynaya bodygiis waa greysh weerkiisu waa yarowsh sidoo kale waa segmented waarinadii noo muuqanaysa haddaba the first seven abdominal segments have small cerebrals waxay leeyihiin small cerebrals small cerebrals waxa weye waa lugo aan runahayn oo junctions kasoo tagta markaa hadhowta wixii baalalkii legskii ay hadhowta noqonayaan marku buubaha noqonaya sii weynaan iyo baalalkii adhulkiia laakiin the most striking feature the most famous feature calaamada markiiba lagu arka laarfaha waxa weeyaan that is the presence ee ka muuqata dahiid madaxa and all body segments waxa weeyaan waa tip presence waa labadii adadkaa ee xagga dambe ka taagnaa with feathered oo leh baalal stim jirid baalasha leh which many species have slightly larger tips oo marka dambe species kala duwan oo kale sii ballaadho hadhowta noqonaya baalasha iyo lugihii waxyaabahaas oo kale they are called waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa mad stick hir baa la yidhahdaa waayahay beer waxaa loo yaqaana bahalaan march stickhid si toosana aan identify waxayna si toosa uga muuqanayaan dalaarka as those of liptomine sandflies si toosana uga muuqanaya marka in the most species the last abdominal segment ugu dambeysa beers waxay ta two pair of conspicuous long hairs lugo dhaadheer oo muuqanaya
كواسي اللي يقال كودال بريستالس اللغة مركا حاجة تنبيه أي إمتى بدك في الكودال بريستالس إمتى بدنا واحد سيدا سيجمنت وقود تنبيه أبنومك حاجة تنبيه لك في الكودال لكن والله عرفها حتى والله عرفها كوبات وحولي هي تو سنجل بريستالس not two pairs و two single بريستالس لارفو حتى بدي فلوم أبو السمياء فلوم كيسا هو كل ما يستطع توت ودي لا سيستيس مركا وراء كنت انتهاد المركز فإن سيكون حدانت هاي temperature لكن average لي وايد the duration depending on species وحو حدوان بدان ايكو حرات species كو temperature خلابا and availability of food يسيدو حد بقن تاكو هوا ايكو قادري مركا حدو صدح طبعا هلو حلقي يابا ونمولتف ونعكسان وهلو انافا species يلا ميت كميدس يهي كان يمارك وحد لينو لبطمين كا والميدة هوا كميدي هاي حلقي المحيوكا in temperate area species may offer winter and the above the housing fully grown large fara meela kale tamreed ka kale qalwa waxa laga yaabaa inuu biyo ku sameeyo house ku sameeyo aanu si degdeg ah u karin sida aartay meelaha buu state kiisu waa kan oo ku dhigay waxa uu leeyahay plus 3 laba laba oo socda cemented way shakliga iyo size ka inta badan waa uu ka weyn yahay adaltiga markaynu eegno what success feed on plant juice and sugar secretion labaduba waa female male ka marka hore way qultaa labadaas laakiin marka way kala baxdaa but female in addition sac plant from the variety of vertebrates laakiin jidhu female ku ma ka dhan waxa qultaa waxyaabo kala duwan oo vertebrates ka ay ka qultaa wala dadka ay ka qultaa kuwa waxa ka mid ah domestic animal dog ay ka qultaa urban ka waxa sabab kale ku qultaa xamada wild rodents ka qultaa snakes lizards وحيوانات محكمة أمفيبيا ناس بعلان ويا تمية قوتها and a few species of feed and bears هو صدرنا بركه وحيوانات صدرنا هذي infected هنا حنا سدال حنا ضع السوكة سوقاته أنا فيروس حنا ضع بكتيريا حنا ضع بكتيريا نوع إنت بوي قاتا باش بركه إنت هوا هذي كسوقاته سال هذي لسه كسوقاته حنا species وأيضا وإبرار بتوك هذا نكاسو كلام نقطه very serious نقطه بس ama animalay ka soo qaado salaano kale ma soo qaray ka soo qaado ama animalay ka soo qaado ama jiri ka soo qaado litna ay xoolihi u keento that could be a serious problem on animal maxay hadaba keenta co annoyance ama itching ama tanki irritation ki hadii aan isirin dhig madaxa qofka keenta mushkil ku keenta xarunka inuu ka shakiyay bilowga ay soo yar dhac soo maray la yaqaan leishmaniasiska This term is used to describe a number of closely related diseases caused by several distinct species. وحنا ما نسكون دولا الله يستعمالا Subspecies and strains ka leishman via parasites أيينا قاران أو بركسوة Leptomine sandflies are the only known factor في حنو كان قد بيويا حنو كان يكوها بينو وكوكو يكو بيويا Parasite عدو Parasite خسيو سوقات Parasite female ka intabana سوقات مركا أيو دين كتاقسو بيتان وحا او ديفلوب كروبا دي ديفلوب افلاتيلو ايو ديفلوب كروبا انت او ديفلوب كسرين يو inside the sand fly وكو ديفلوب كروبا انكا سوكر with which they attach themselves كاسو كو ديگن وكو ديگن هذا مركا the gut wall gut wall كي انتان بيسيسف ايو كو ديگن هذا بيتان هالكا سوكو فربطا او multiplication كيسا قاطا انت بدن هو insectis stomach ee diga suuqa qaybsado ayabahan ay cunayso dabeetana ma ku sii guuraan ka ka u taga anterior xagga hore qaybta hore ee bilgadka waa digestive xagga hore u taga way u sii guuraya esophagus-ka dabeetana saawu ku galiya mouth part-ka dabeetana ma ku mouth part-ka yimaado feeding ku laa ay soo sabo abo hada markay after about 4 ila 12 days oo halka ku jiro kadib the infective form are found in the mouth parts ay laga helaa qaybaha halka laga helaa from where they are introduced into new host during the feeding. Marka mood barfiga soo gaaro muddada ay ku xusnay marka mood barfiga soo gaaro ee ay doqsigeena quuditaan sameeyo gaar ahaan female-ki markii ba dadka ka soo gudbiya host ee soo gudbiya marka xanuunka uu waa protozoa aan female-ku iyadu marka hore bilow hore waxay u muuqataa breast feeding keda ay sameysaa waxa weeyaan waa female-ka sandy flyer plant juice sida uu qooto meelku an iris ayay ka caawinaysaa taas waxa kamida
the survival of the parasite. فهي هدي أي ستة بارسايت اللي جنب وعي فاكتر تهي في ملكي وعي كعوسة إنه كل سرفايف كروبو فهل كيلو أورنج ري بروتسون كي أي ستة كل سرفايف كروبو دي كعوسة ساتاسة الست تسكت مركو كتشو مركو كتشو مركو كتشو هدي أي في ميل سنفلايد ويدو بلار ويدو أسي أي تهي أسي تهي إنفاكتر تهي وعي أي بارسايت كي ستو وهاشن روح أي قومك تا بلانت تشوس مركب بلانت تشوس ها أي قومة تو وحي كعاولة يسا إنو كسر فين كروه إنتا as long as the female fears the بلانت تشوس حي كعاولة يسا مركب مركب حي كعاولة يسا مركب سوى قومة شو يسا ولا أفع أي قومة تو أنا هين بلانت سيكون لكم كسر فين كروه يسا مركب سوى بغير most types of of leishmanias are sonosis وسمتمسيس وانيمال مركب عارف وين انيمال بيك قاري كرتا وحيقول لكم بيوم بيك سوق قاري كرتا وحيقول سوق بيك كرتا انيمال كم عيد سكر دول هذا بعد the degree of involvement of man varies greatly from area to area بلا هذا كنا حرف كده عارف الفرق في النظام ما هو كده عارف فرق في النظام ممكن بيوم كنا لها لها مثلا في بريه كنا لها من انتو كده سوى كده سفير كده حنون كنا محلو يقنا بارتون لويس حنون كنا محلو يقنا وكان مكتور كسر معي بدل بريه بارتونوس وريا في فرق وحكوا له يقنا كاريون ديسيز وحنا لو قلت لي انت كنا حنا ما يلاها بورا لا يسحر يلاها بيرو يلاها سفلعة سبنا ما خوا حمد انت بدل تقول على واحد وانهم في المكان ترى اسمه شو كيسه واحد قريب كقطعة بحال كنا يقنا سنفلايا سلا سليك بحال كنا يقول بكتيريا ديسيز بكتيريا لما كان سريع اي سلا كان عدو اي وكل يسوب بلاس مو يوم كوكا يوسف حمد ديسيز تجيبه صمرة كل كريت لا يقدر تقول صمرة مركب مركب قنينته أي دخلوا سم فلايت في فرق حنوك الله يقانا وحك الله يقانا مرع كل يا حوير بابا تاسي بابا تاساي في فرق أما 3 دي في فرق ولا هنو قدعا 3 دي في فرق ما دا سدح شو من هذا فرق قدعا حنوك كنين طبعا وإسترين وفيرس وحانا ببيا سم فلايت بابا ببيا سبيشيس كهال الله يقانا بابا تاساي وانا فيرس female become infective 6 to 10 days after the infected of plasma marka qudato dhig soo qudato ila lix xashiga dib ay infected karooda tabeetan ila dib istaad the infected female can lay egg yada infected ah ay egg dhigta eggaasi waxa uu sidaa isla virus ka sidaa marka waxa weeyaan macnaheedu waxa ugu gudbay waa trans ovarial transmission transfer transmission halkan soo noqon karaa marka ka hadlayne faktorada sida xanuunka ugu diyaar laba nooc bay u qaybna marka koowaad marka laga yimaado ku yaal secondary meelaha ku soo dhigatay waxaan u fakaraa bulle vertical transmission kan laba kan ku jira waxaan ku midahay trans ovarial ku soo hadlay factor ku wuxuu infected ku noqon jiray female ka ayaa infected ahayd tabeetan egg bay dhigtay egg bay dhigtay soo gudbisay egg ayaa soo gudbisay egg isagoo infected ayuu deegaanka yimid tabeetan wuu isbedelay larva isbedelay larva ayaa meel kale ku taagan yahay ayuu lumin jiray wixii uu siday infectedka ku ahaa in lumin jiray taas waa marka taan waxa uu yahay hadii female ku ay soo qudato tan waa sida caadiga egg ay dhasho egg waa infected wuu sidaa isagoo ku soo qaaday factorkan throughout trans ovarian transmission uu soo qaaday kan waa stable fly sida in haru soo sheegnay waxa ay isku bahayeen baalkan loo yaqaan mosquitoyaga ama house fly species ayuu ka mid yahay halka kii hore aan house fly kana lahayn kan caadi isku baahayo marka ka inta badan go'aan waxa ka mid ah stomachs ama waxa kale loo yaqaan stable fly stable fly sidoo kale waxa loo yaqaan biting house fly inta badan meelaha qoylaha ayuu ku cunaa dadka ku cunaa meelaha ay ku guriyaan gudaha meel abu sheed yahay oo dugsi ayuu dadka ku cunaa waa dugsi marka kani stable fly kari is a filthy fly with war gudaha dambu xanuun kani baan dugsigana ku filqaynay waxuu leeyahay medical and veterinary importance waxaa ka magac kale loo yaqaan waxa ka mid ah biting house fly ee sidoo kale leeyahay oo aan fiyay waxa uu leeyahay waxa ka mid ah similarity lagama garanayo similarity in appearance ee house fly house fly marka la arko iyo isaga ma kala soo ays haddana xajmigu ku yahay house fly gudaha ka yar ka yar weeyahay size oo ka yar buu yahay xagga abdomen ka inta buu yahay and sometimes waxa kale loo yaqaan dog fly baa la yiraahdaa
1934 the first recognized stomachs-ka markii koowaad ee la gartabay inuu yahay asal insect of veterinary medical importance markaas la ogaaday baalkani sayn halba soo shinu waa ubiquitous oo macnaheedu yahay ubiquitous means wax weyn worldwide distribution dunida oo dhan buu ku filan yahay in distribution have been reported from all of the world except marka laga reebo polar regions meelaha polarka labada cidhif ee weyn inta badan more aad barafka barne labada meel waxa laga reebo baalkan waa bahal aan waa dugsiga noocaa typically ka garanaysa stable flyga kanguruga jooga garanaysa both male and female flies who are polar feeders waxyaabaha dabcan ka heli waxa kamid ah unique character ilaa waxa kamid labaduba waa polar feeders although the fly does have a feeding preference uu inta badan ka leeyahay oo cid walba baqra sida kuwi kale laakiin isagu wuxuu leeyahay feeding preference waxyaabaha kale waxa kamid ah it can subsist and prosper waxyaabaha kutu waxa kamid ah on the black and white variety aad buu u tabiga baa waxaa la yiraahdaa waa ferasti feed ferasti food ka koobaad uu leeyahay bahalkani waa waxa weeyaan waxa la yiraahdo dhiga taas way bi labadaba ku taro ay yihiin inta badanna waxay hooyo ku taan one blooded animals include man binaad ku leeyahay ay ku taan way aan ku both males and females take blood from the variety of animal ay xoolo kala duwan ay qutaan walaay kamid waxa kamid weelkii ay qudanayeen bahalihii waxay qudanayeen domesticated animals kuwii la haystay dadka loodii fardihii doofaaradii ay u xeerada qudan they also feed man binaadamka qutaan especially if they are more preferred hosts are absent or scarce in the area and to ayaa qutaan their bite qaniyadooda kan been inta badan waxay waqniyaha xanuunka waxa ku jira markaa qadnaa oo kale waxay ku maayay intaas qoran waxa kamid legska binaadamka oo kala dimada iyo loo dhulka aad uga qarnaa marka aad life cycle koodu sidoo kale ay gibrayhi laafihi marka taa macnaheedu waxa weyn life cycle koodu marka ka hadlayna waa complete life cycle baby ego hadda dadka si ka hor maaha wax farbadan uma lagu daaliyo ego tadarato haga laafaha marka la eego typically waa badirxi caadi ah oo duqsiga kale ayuu leeyahay u eego amaga saar medical importance is high adult flies are factor of several protozoal helminth diseases to cattle and wild animals asia inta bay qaadan protozoal bay qaadan helminth bay qaadan looda they have been suspected of having lagu shakiyay inay been capable of transmitting disease to man binaadam ka soo galay lagu shakiyay xanuun gudbiya xanuunada waxa kamid ah xanuun loo polio may likes ama polio loo kale and sometimes it is taken viral disease man is the only natural host for the polio virus hanada polio virus kale tahay oo kale ma saaxay inta badan dhaqan kala qalajiyo wax yar qofka kaas oo kale way gudbiyaan bacad aan the virus enters the mouth marku isay ku soo qaadi marka laga hadlayo marku wax qudanayo baa afka soo raaca dadana wax ku multiply garooba ama ku faafa neefta tissues ka dadana ku wax like four tissues ku faafa oo ku farbata dadana ku sii gudba ila oo meelaha ku taala arenagaska then intestine ka yimaada a small number of virus enter the blood dhiigga raacan and go to the other sites meela kale gudban where virus multiplies and more extensively add to the safa another route of viria ay viria waxa weeyaan waa virus that are present in the blood stream wuxuu keenaa marka viriyadaas waxay keentaa in uu infection farabadan dhaco oo macnaheedu yahay uu si toos ah ugu faafo central nervous system oo dhaawac soo gaarsiiyo spinal cord spinal and the key sites meelaha ugu weyn ee uu waxyeelana waxa kale ku dhigaa track ku dhiga virusku ay ka mid tahay brainka iyo nervous systemka marka waa marka ugu fiican ama binaadamka ku dhacay oo ku dhacay bishay under a certain condition they can be mechanical factor marka qaar wax laga yaabo inay yihiin mechanical factor for human and animal trypanosomiasis oo kale ee mechanical factor noqda binaadamka kale maadaama inta badan guryaha kale marka qaar yimaadaan meelaha qaar kooda yimaadaan wax laga yaabo inuu cuntadii isku taago musqusha galo dhibaatada soo kale mechanical factor ku noqdo animal kana inuu tarbunsamiyaha mechanical u gudbo wax kamid ah oxygen duuga leeyahay sidii neefka markuu qariyo ama dadka kale uu qariyo meesha uu daloriya marka hadu neefki infected aha oo dhigiisa uu ku dhex jiray protozoihii tarbunsamiyaska uu ku jiray hadu soo qulto oo afka la galo dhigiisa soo jago
waxaa laga yaabaa ama adinkiisii saaro inuu u yimaado haddana adar qofti kale oo meel furan tahay, haddana sidaa ku gudbo dorti si uu. Marka waxay ka mid yihiin hababka ay u gudbiyaan xanuunada ay ka mid tahay. Istomagsuhu waa important hematophagus weyn. Macnaha hematophagus mise waxay waa blood feeders. Fly, which feed on blood on their animal hosts, animal hosts. Inta badanna iyagu waxay jecel yihiin waa animalka, xoolaha iyo muuta. Especially livestock, occasionally on human. Humanka waxa ku kalifay inuu qayo waa marka uu waayo ama meesha meel abna u baahan yahay. Apart from the direct effect on host like disturbance oo kale, marka laga yimaado hod disturbance inta badan ku abuuran, yacni irritation oo kale, waxyaabaha siiya waxa ka mid ah bini'aadamka, skin lesion, dhaawac, oo waayo wuxuu leeyahay bahalkan, qaniinyo xanuun kulul, xanuun kulul, meesha ku abuuran. Waxyaabaha uu keeni karo waxa ka mid ah release fluid intake oo kale, stress and blood loss, meesha uu dilaaciyo, waa faktor.